مسؤولين توجو سرائس إذا عد بي بي سي دا قارض أفريقيا أيام مالنتي شل واحد بقشة كوي مادين جمهورية سوماليلان يجو مركز لا كل ماي وزير كوزارة دورة فافينتا مسؤولين تنا أيام وتجدد سعودا الكود أي كوي مادين سوماليلان واحد هيد سيدا وقنا عن لهاين ومد سوماليلان يجو دهان قرن كبا إن ده الله أنت أي سوماليلان كعبتة أي كوي مادين إن عيد عد بي بي سي دا يدو أو إن ودكسون هيد إن عضوضة هي برنامج كذا كبر هيد عد بي بي سي دو إن أنا ده هاي نسلا مركز سنة أيدين أو حقليان أن وزيرك وزارة دور فافين تي مسؤولين تكس عليه عدد بي بي سي أيه واحد صف جرد بحكي قارين أرنتها أي سومال لان كعبات أي وجود بي سي بي بي سي ده هذا ما شعب كقول دغن عاصمة دهر جيسة أيه فكر كده كده يبين يسد واركان مسؤولين تها وقصة رئيس قارات أفريقيا أي بي بي سي ده أي مس سومال لان يسد كده هشيس كأي حكومة سومال لان أي كلاك شيء مثل مركز سنة كو أدنى إن إذا عدد بي بي سي ده حد كعطاء مراها سومال لان أن وأكون دت كقول دغن عاصمة دهر جيسة مراسك هاليا marka hore waxaan ma celinaya maadaama jeeda qaadka ay sameeyeen ay ka soo noqdeen mas'uuliyiinta ugu sareysay ee qaaradda Afrika ee BBC da haday ka soo noqdeen marka hore oo maadceeyna marka xigtan waxa uu leeyahay waxa aad halka ka taadeen taayeen waanu ka noqonay arinta de halka ka sii wado oo dhexdhexaadnimadu de cadaaladda ka mid tahay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ay waa tahay hore wasiirka warfaafinta warqad ugu qoray ee dhinaca cabasha way yimaadeen sidaa u aragtaa iimaantikooda iyo sidoo kale inay Soomaaliland ay amuuri ay ka cabanaysay ay ka qanciyeen ee way fiican tahay waxaan arkaa si wanaagsan baan arkaa inay haddii ay ka qanciyeen si wanaagsan ma arkaa waxaan u arkaa heshiiskan kul hadii khaladkii hore ay galeen ay ka soo noqdeen ee warbaahinta qaarada Afrika ay socoto gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa waxaan u maleynayaa inuu wax iska bedeli doono hadii Alla ka dhigo marka een deesada ayay nabad gelyo een xukuumadda Soomaaliland baa hore warqad ugu gudbisay way yimaadeen way wada hadleen wada hadalkaasi iyo een waxa safaradka ay gaareen een maxaa ka soo bixi kara oran karna dowlad baa ka soo bixi kara aday safkarteen waanan ku kalsoonahay dowladdeeda waanan ku garab taaganahay wixii go'aan ay gaadho iyo heshiis magacaygu Cali Baashe Xasan runtii sida een BBC oo khaladkan ay ka gashay Soomaaliland ee markay dood la qabanayo ay dhinac u jajarsamayso waxaan arkaa qad weyn oo horta warbaahineed oo iyaga sharaf darro waa maaday BBC hin oo in badan wax kamari shaqeynayay in badan u yahay marka waxaan leeyahay cid kasto warbaahin kasto oo isku dayda inay Soomaaliland ama daacad u noqon weydo markaasuba loo yaabaa in laakiin maalintii shalay mas'uuliyiin sare oo idaacadda BBC ka tirsan baa yimi ee mas'uuliyiintaasi oo ka socday qaaradda Afrika kuwa qaabilsan een Salamoon iyo Carolina oo markaasii kala agaasimaha een guud ee qaaradda Afrika iyo madaxa idaacadda BBC ee qaybta Soomaaliga iyo Sawaaxiliga waxay sheegeen arimaha ay Soomaaliland ka galeen gaar ahaan doodii u dambeysay ee ku saabsanayd saldhigga military inay ka garaabiyaan isla markaasina qaladkood ay qaadanayaan sida uu aragtay arinta waxaan ururka arinta sax baan ururka waxaan leeyahay wixii dambe ee ma garanaysaa in mar hadda horta khalad ay qaatay waa thanks baan leeyahay marka wixii dambe ee barnaamij ee ku saabsan Soomaaliland ay day la wadaageen doodo day inay sida saxda u doodo ay wa qayb qaataan walaal shaqeeyaan sida saxda ee dhana u jinjirin horta marka warbaahin laga hadlay hadii dhanta u taagarto waxaas warbaahin ma aha badde waay warbaahinta waxa lagu talagalay in sax adduunku ay halka ka daawadaan way dadka dhilxaad noqoto marka hadii ay imka ay dhan taagarto iyaga sharaftoodii meel ka dhacay khaladkooduna qaateenow waxaan baleenayaa waana Soomaaliland oo sidoo kale si shaqayn karaya ya maad bulmas bismillaahir rahmaanir rahiim anigu magacaygu yahay guuleed maxamed aadan kamid aanan dhalinyarta reer Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu xunnahay warbaahinta BBC da maadaama ay qadiyada iyo madaxbanaanida Soomaaliland ay naxli baraf badan ku hayso marka waxaan aad iyo aad ugu codsanaa in dadka naxliga Soomaaliland ka taliyana ayna mar walba ku mashquulnaa dadka wanaagga ka taliyana ay wareysato maalintii shalay mas'uuliyiin sare oo ka socda idaacadda BBC da Soomaaliland yimi wasiirka warfaafinta ay la kulmeen waxaa la isla afgartay inay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimaha Soomaaliland arrinkaadu sidaa u aragtaa waxaan u aragnaa muhiimadda horta in la isfahmo waa muhiim mas'uuliyiinta iyo mas'uuliyiinta xagga ka socda mas'uuliyiinta maamulka jamhuuriyadda Soomaaliland bayna wada hadlaan gaar ahaan wasiirka warfaafinta ay wada hadlaan aad iyo aad baan u faraxsanahay oo wixii la isla qaatan inay fuliyaan maana anagu maana aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa iyaga BBC ahaan oo qodobada mar walba ay isla qaataan cidda ay qusaysay warbaahintu cabashada loo gudbiyeen inay tixgelin gaara u muujiyaan oo dee qowlka ay fuliyaan saasuba dadnimada iyo muhiimadda iyo warbaahintoodu la hirgalkooda ay ku shaqaynaysa inkastoo taariikh dheer leedahay BBC-ni inay samcadda iskaga ciyaarto waa laga wanaagsan
موضوع على جهة اللي عدم بي بي سي قال هلا أنت في سوماليا رنتي عدا سحد جذبية فربضن أي قرن كان هو يسوي حد مية فربضن واحد ترى نسوي شيء نو سادور فافينتا يا قرن كسومال لامبا إذا عدا حير هذا لاس مايو أو سي هذا شروط هذا لا لك كلو هذيك لا تقرأ قط تجيب جيدة أنت سنك ما حد مسيب إن ويكغرابين خلاص هذا سومال لانك قالين وحين شيءين نح نقانا يان مسؤولين تيشل يمي ما مقالد هرجيسي وسير كورافينتا لا كل ماي سدادور waxay mid laami sawaxil iyo laantiga lama had iyo agaasimi bartamaha afrika aan aad u fiicantay inay khaldooda ka garaabaan qofka bilaadanka inuu khaldkiisa qarto way fiicantay laakiin waxaan tan soo jeedinaya inta maanta khaldka qartaan oo birnaalkay ay ka miisaan runtii waa khasaaran waa ka maanta shuruudaha adag iyo aanad laga saxeexo caalamku shuruudaha way kulay way qadarinayaan marka si aad ay haloola doodo qodobada ay haloola galo intaas aan soo jeedinaya talaahan magacay waxa weeyaan injineer Cabdi Bilaa Cabdi Goohe ee kulli sidaan u arko dhaxdhaxaadilaanta ee idaacadan BBC da mushkiladu ma aha cidan masuuliyad leh ama idaacad leh oo ingiriis ba leh ee marka la eego waxa weeyaan waxaan u maleeyay caqabada koowaad inay ka imanayso wariyeyaal dad cuqdada haysa ayaa kulli u badan wariyeyaashay imka ka hawlgal majority marka la eego koonfur bay ka soo jeedaan ee waxaan arkaa marka idaacadu mar ilaa iyo inta xal laga helayo in dad mixiga la keeno oo kan nadiif ku dhafan ha oo isku dhafan oo kan nadiifna naciibsha ama naciibashiya jirteenka jamhuuriyadda Soomaaliya laakiin sawir ka garaabeen qaladaad badan ay sameeyeen sida uu aragtay inay garaabaan idaacadda BBC du oo ay sheegeen inay qaad ka galay Soomaaliya waxaan arkaa deynay runtii dantooda tahay waa idaacadda BBC du markii la furay laantan afka Soomaaliya 1988 wariyashii ugu horeeyay lagii waxay badnaayeen wariyashii laga qaaday radio Hargeysa waxayna ahaayeen dad dhaxka ah luqad wanaagsan dantu markay ka garaabayso BBC waxay ogtahay inay dan ugu jirto laantooda afka Soomaaliga dadka ka soo jeeda Soomaaliland ama Wagooyiga runtii ah dad mixirka ama nadiifka xagga marka xitaa loo waramo waxay ka waramayaan ama ku hadlayaan isna waa wadaad Soomaalidu afka suudka dadku luqad Soomaali ku walaayay dhigisteen hadii jeerale markay doodaha qabanayso ku saabsan qadiyada Soomaaliland iyo waxyaabaha diplomaanka ay wadanku marayo ama sida wadanku u tadaw ku sameynayo ay wax sometimes wax kana kaga xiriiray xagga konfurta dhexka ma hayo lacadaba BBC si gaar ah ninka la xad Cabdinuur ninkaasi doodii ugu dambeysay uu legali face-ka barbar laga bixinayo deewaa arkayse oo hadaladiisu dhaadhac farban ba ka jeer ka mooday xaqiraad uu ku sameynayo qadiyada Soomaaliland ba ka muuqatay markasta waxaan u leenahay idaacad ibsan iyo xamiliga ma gelin hadii ay naga tagto idaacadna u leenahay TV aan u leenahay warbaahin baan u leenahay aqoonta dunida maanta ilaa ibs qoro maaha intaas oo wax la isticmaalaa isku wax wararka isku gudbiyo sida Facebook WhatsApp iyo waxyaabo kale oo lamida Twitter kale ma marka waxa leeyahay idaacada BBC hadii dhex ka noqon weydo dawladda Soomaaliland talaabo muhiim ah ka qaado laakiin sawa ka garaabeen wax laadeen qaladaad ba jira oo dub aanu saxayna in dub saxan oo waxyaabaha Soomaaliland ka cabatay saxan sawir way fiican tahay hadii khald ay galeen ay ka bixinayaan garooshiyo oo leeyihiin waxa waan ku khaldanay laakiin wax cadaan ah oo la qaado kara la imaadana garooshiyo ma hayno afax la iska jiraado oo eray uu soo mariyo warbaahinta laakiin waxa la wax cadaan ah oo la taaban karo tanjibala ayaa ya Allah halka ka bixiyaan marka maxay soo jeedin la BBC da idaacada BBC waxaan soo jeedinayaa kulli dadka ka shaqeeya Soomaaliya weeyaan ama uu qoyay ka soo jeedaa Soomaaliya ka soo jeedaan ama konfur ka soo jeedaan waa dad Soomaaliya ixtiraam buu leeyahay mudayeen waanu mahadnaqaynaa da shaqada fiican ay hayaan laakiin dhaxa noqdan dhaxdhaxaada noqdan oo dadka Soomaaliya af luqad Soomaali ku hadla war la qaadan karo dhaxdhaxaada halay maadaan oo la cidina kaga boodinday iyo waxa qeyra ka tagayno da been sheegin raygayga ku aadan BBC du inay qiratay qaladkii Soomaaliland ay ka gashay doodii aanay dhaxda ka ahayn waxaan u arkaa horta inay arin fiican keenay mar hadii madaxdooda Afrika noo soo direen oo yiraahdeen Soomaaliland qalad baan ka galnay horta waan ugu mahadnaqaya laakiin qaladka intaan horta gelin goor ayaa u baahan in laga fikiro had iyo jeer maadaama meesha saxaafadda ay waxa qurux badan waxa laga tabinaya warku inuu impartial noqdo ama wax dhaxdhaxaada in Soomaaliland waa qaran jirina doona waxaanu mar labaad in aan uga digayna BBC da shaqaalaheeda haday noqoto madaxdeeda kale haday noqoto inay ka waantoobaan had iyo jeer Soomaaliland cadaadis bay ku hayaan oo Soomaaliyad moodayeen oo janjeer samaan kolka in raaligelin mar haday ka bixiyaan waanu mahadnaqna waan mahadsantii arimaha ku taxalluqa dhexdhexaadlaanta idaacadda BBC da gaar ahaan doodaha iyo barnaamijyada ka baxa BBC da taas oo xukuumadda Soomaaliland hore cabasho uga gudbisay inay idaacadda BBC da aan dhex ahayn hadaba
bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa baan mikrofoon kala dhaxmarnay iyagoo ka hadlaya siday warkaan ee qirashada BBC sidoo qiratay inaan dhex kaayn arimaha Soomaaliland isla markaasina aanay dib ugu noqon doonin arintaasi kana baaran degayaan khaladaadkii dhacay sidoo aragtay arintaas aad iyo aad baan soo dhaweynaa arinkaas maadaama ay horta wasiirka warfaafintu arin ugu taagnayd malaha 12 sano balansi amba dhexmaheen BBC-du dhinacba u jeedey dhinacba ka rarnayd dhinaca Soomaaliya ka rarnayd wuxuu ku maasay warqadu gaarsiiyay iyaguna wuxuu ku maasay isaa waa aqbaleen marka khalad kaaga qirato deewa waa shukran baahda laakiin sawad uu ku maasay wasiirku warqada uu gaarsiiyay wixii ka dambeeyana waa la dee dhex ahaataayo labada oo sinnaata dhinac haday ka rarnaato baashu waxa noqonaysa qadiyad kale ama wax kale xambaarsanaysa oo soo dhaweyna bar haday qirteen khalad kooga fariin nuceeb aad u diri lahayd BBC da aad oran lahayd in waxyaabaha ay ka iska daayaan in fariinta diri lahayd waxaan u dirayaa fariinta u dirayaa waxa weey hadaan meel ku suntanaato idaacad waxaan noqon maysid dadka afka Soomaaliga ku hadlo waa inaad u sinnaata oo aan meel ugu suntin marka waxaan leenahay dhex ahaada Soomaaliland haday tahay Soomaaliya haday tahay Djibouti haday tahay Ethiopia haday tahay inta Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasho dhawaan dhex u haatan haddii bartilmaameed noqoto meel ka rarnaato waa mashaakil taas waa tahay hore inagu sii socon doonaa rayurinta ku aadan idaacadda BBC oo maalintii shalay qiratay inaan dhex ka ahayn doodaha iyo barnaamijyada ka baxa idaacaddaasi waxa arkaysaan Cabdi Good oo aad wada garanaysaan kulay nin caana Cabdi Good sidaad u aragtaa doodaha ka baxay idaacadda BBC iyo sidoo kale dhexda calaanta ku aadan dhinaca Soomaalilanta ma isleedahay idaacadda BBC du waa sadex BBC du iminka kaliya dhex kama ahayn inta ilaa weligeed ma dhex kama ahayn doodaha ka socda in duweyd iminkaadu in 20 sano ah ta Soomaaliland laakiin waxa jirta mid marka la doonayo in la wareysto madaxda qaranka Soomaaliland markiiba inta mikrofoonka idaacaduhu dhiibaan oran maayeen hebel baan yacni waan ku wareysanaa doodaas ka soo qayb gelaysa mudda la siiyaa waana loo cayimaa dadka ay doodda la gelayaan maalintii dhowta tan imikaaleedii BBC du waxay ka keentay aboola jabay ka bixisay ha dhexdhexaad ma ahayn laakiin labada nin ee mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliland ee meesha joogay markii hore maxay u ogolaadeen ba inay dadka noocaas ula gelayaan badood taasaa muhiim ah way haday imika oran lahayn labada nin la geli maynaynaan ayna waraysi tii waxnaba may dhaceen afar Soomaaliland leh hadii la keen lahaa inaga dhexdeen waxaynu doonaa inuu sidaado tan inaga ilaahay inagu abuure innagaana u harayna innaga dhexdeen waa dimuqraadiyadda kamid tahay sidii jiidashada lagu sheegaya hebel baa la xiray hebel baa la soo daayay maxkamad sharci baa jira laakiin marka horeba muslimiinta qaranku inay ka digtoonaadaan taasoo kale weyn BBC la mid baa faraya qiimaha apologiga BBC du dhibaato ma leh horta qirashada marka uu qof dambi qirto xukunkeedii buu qaatay in laga xayubiyo sharafta dowlad lagaba eriyo nimankii markaa doodda qabanayay waa number 1 inay sii joogaan maaha midda kale waxaad moodaa dooddu markii ay socotay wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi haddii isagii Cabdiraxmaan oo kaliya ahaa lahaayeen waxa laga yaabaa qalad iyo saxba oo xun bay isla meel dhigi lahaayeen laakiin waxa kalifay markaynu dib u eegnay saddex nin oo labana Soomaaliland ku mucaarid yihiin ninna ay iska soo horjeedaan siyaasadda Soomaaliland ayaa dhinac ka wada maray marka waxaad arkaysaa way ka lumaysaa qofka attentional ama wixii ku soo diyaar garoobay marna waa mas-uul qaran mar wuxuu isleeyahay difaac qaranimadii Soomaaliland marna wuxuu isleeyahay difaac beeska arrinkii beeska laga hadlayay marka waxay noqotay laba magaraysa ay mucaarid oo isaga ka soo horjeeda oo midna qaranka Soomaaliland ka soo horjeeda midna isaga ay demartis in widinta Soomaaliland marka run ahaantii waxaan oran lahaa taasoo kale xitaa inuu wasiirku uba badheera ma ahayn inuu xitaa jaraabay ahayd mar buu taleefanka ku go'ay inuu sidaa ku baxaabay ahayd waayo wuxuu arkayaa inay tahay bias mugti ama inay dhinac waxa kaloo cajaa'ibku sii yahay idaacadda BBC da wariyuhu muu qirsanayn inada si badheera buu mucaaridnimadii soo taageeraay waana xana ahayd ninkii inuu dhexdhexaad ka noqdo ahaan lahayd laakiin uu si cadcad marka si saddex nin buu la dagaalamayd wasiirku kii wareysanayay kii ay Soomaaliland isku mucaaridka ahaayeen iyo muxaafidka ahaayeen iyo labadii dee aanugu ma garanay waxay ahaayeen meesha ka soo tawartawar lahaa saddexdiiba dhexdu u galay marka taasina idaacadda BBC da waxay ku tahay fawaxshnimo iyagoo arkayaba xitaa wariyaha laftigiisu asa professional ahaan inuu markaad aragtay inuu ninkan intanba ku dhex jiro inuu isagu dhexdhexaad u muuqdaaba hadduu xitaa uu dhinaca wasiirka uleeco si uu dooda balance uga dhigo laakiin wuxuu ahaa nin aan professional ahayn ma garanaysa ahay nin wax wareysan karaya intuu doonaba idaacadda ka soo jeedeen laakiin maalintii dhaweyto dhulka isna kaga dhacday mid kalena waan sheegay idaacadda BBC-da deeniyo meel arka kacay tur firfirisay baa la yidhi raggii meeshan abuurey ma joogaan inama yar Rolandan laga soo qabtay baa meesha iska jooga iyagana waxaan lahaa biltrainika sida dadka loo wareysto iyo sida idaacad dhexdhexaada loo noqdo baa u badiya oo meeshan dee dad baa dhageysanaya.